wasiirka xafiiska warfaafinta dowlad deegaanka soomaalida mudane cabdiqaadir rashiid ducaale ayaa xafiiska warfaafinta ku qabtay shir jaraa'id uu kaga hadlayay xaaladda haatan uu dalku ku jiro. cabdiqaadir rashiid ducaale wasiirka warfaafinta ayaa ka hadlay dagaalada ka socda waqooyiga etoobiya isagoo sheegay in haatan dagaalka lagaga gacan sarreeyo fallaagada t b l f islamar ahaantaana ciidamada qaranku ay ka qabsadeen goobo muhiima. dhanka kale wasiirka ayaa sheegay in xogaga ciidanka deegaanka soomaalida ee liyu booliisku ay ka hortageen weerare ay qorsheynayeen al-shabaab inay ku soo qaadaan shacabka degan xuduudaha deegaanka. xukuumadda deegaanka ayaa sidoo kale door weyn ka qaadatay gurmadka dadka ay abaaruhu saameeyeen, walow haatan saameynta abaaruhu ay soo yaraanayaan sida uu wasiirku xafiiska warfaafintu sheegay. wasiirka oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in xidhiirka ka dhexeeya dowladaha jaarka ay sii wanaajinayaan, islamar ahaantaana uu xoogaysanayo xaaladda dalka si guud 2-7 ee lasoo dhaafay. kooxdii juntaaga dib baa loo riixay, waxaana dib looga qabsaday magaalooyinkii deegaanka canfarta ay ku sugnaayeen sida jifra oo kale, sagita, magaalooyin muhiim ah oo marinka jabuuti isku xidha etoobiya jabuuti lagu tilmaami kara dhuunta etoobiya inay qabsadaan. ujeedooyinkoodii ugu muhiimsanaa magaalooyinkii ay u qabsadeen istaraatiijiyadaha ahaa dib baa looga qabsaday oo looga riixay. wayna sii soconaysaa ciidamada difaaca qaranka oo kaashanaya ciidamada deegaanka canfarta iyo deegaanada kale iyo ciidamada isku jira axmaarada maaragtay faano iyo ciidamada liyu booliiska ee xabashida oo kaashanaya ciidamada qalabka sida federaalka. howlgallada ay wadaan progress fiican baa jira 2-7 ee u dambeeyey deegaanka canfarta, waxaa la odhan karaa 90% dib baa looga riixay oo looga saaray. deegaanka xabashidana dadaallo fiican oo dib u riixida baa socdo. waana rajaynaynaa maalmahan soo socda in dib looga qabsan doono. magaaladan jifra ee la qabsaday waxay masaafo dhow u jirtaa waldhea oo aad ogtihiin inay muhiim u ahayd marinada dese iyo kombolcha ay soo mareen t p l f. go-doomin ayaa lagu sameyn doonaa insha allah mustaqbalka dhow. istraatiijiyada bay jifra leedahay, waxaa maaragtay buunbuuninta badan iyo hadalhaynteedu ay u badan tahay wey. intaa markaa xaaladda dalku way sii socon doontaa, inaguna deegaan ahaan insha allah kaalin muhiim ah ayaan dalka u haynaa. oo aad ogtihiin deegaanka soomaalida istraatiijiyad ahaan meelaha uu ku yaallo deegaan xadax dowladaha badan oo maaragtay xaaladahooda nabadgeliyo aynan sugnayn ayaan xad lanahay. beryihii u dambeeyey waxayse soo aasaasay al-shabaab oo xadkeenna kulaaxayo falal argagixiso inay ka fuliyaan deegaankeenna. dadaal dheer u galay, laakiin ciidamadeenna deegaanka waxay ku teedsan yihiin xadka iyagoo ilaalinaya abniga deegaanka. t p l f iyo argagixisooyinka kale ciddii xidhiidh la leh si aynan maaragtay dhabarjabis ugu noqonin ciidamadeenna deegaanka xadka ayay sugayaan. dhinaca kale abaara ayaa deegaanka soo food saaray. abaarahaasi inkastoo shalay laga bilaabo raxmadu maaragtay roobka meelo kala duwan ay ka daaday, sida gobolka liibaan oo kale, shabeelle, meelo kala duwan roobkii dayrta uu ka da-ay, relief badan ayay u noqon doontaa xaaladii lagu jiray. haddana dowladdu dadaal badan baa la sameeyey. saad la socoteen kaabineygu kolkii uu goday ku shiray la iclaamiyey abaaraha, wixii ka dambeeyey tallaabooyin muhiima baa la qaaday. dowladdu waxay sameysay 200 milyan ayaa khasnada dowladda gurmad degdeg ah lagu dhawaaqay in bulshada loogu gurmado. islamarkiiba waxaa la bilaabay biyadhaan, oo waxa biyadhaan laga fulinaya meelaha ugu sii dardaran ee muhiimka ah iyadoo lagu xisaabtamayo resoursigeenna. waxaa la bilaabay cuntadii dadka meelaha abaaruhu ay ugu sii darnaayeen in la gaarsiiyo cuntooyinka dadka iyadoo gurmadka uu socdo. alxamdulilaahi roobkan da-ayana relief badan buu noqon doonaa abaarihii jiray inay naga jabaan. ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu noo sii wado. waxaa xidhiir lala sameeyey hay-ado kala duwan oo iyaguna faragelin ku samayn doono qaybtooda, kaalintooda, doorkooda ka ciyaari doona haddii aan la idmo. isla xaaladda abaaraha waxaa jiray barakacyaasha qoloji oo aad la socoteen muddooyinkii u dambeeyey in dowladdu ay gacanta ku haysay iyadoo resoursigeenu kooban yahay, haddana dadaal badan lagu fidinayay in dadkaas noloshooda dib u habeyn lagu sameeyo. shalay waxaan qaabilnay wafdi heer caalami ah oo ka socday safaaradda dalka Switzerland iyo dowladda Switzerland, kuna dhawaaqay 200 qoys 2000 qoys 2000 qoys
inay dib u dejin u sameynayaan. Waana tiradii ugu badnayd ee dib u dejin loo sameeyo noloshooda dib u dejintaasoo aan isleenahay barakaca qoloji noloshooda wax badan bay ka bedeli doonaan. Dhinaca abaaraha marka si guud gurmadkii waa lagu jiraa insha allahu roobkana wax badan buu ka tari doonaa. Dowladduna way sii wadaysaa meelaha uusan roob ka du-in iyo meelaha uu ka da-ayba inta dib u kabasho ay dadku ka sameynayaan in loo sii gargaaro. Tan kale xaaladda abni ee deegaankeennu wuxuu daris leeyahay dalka Soomaaliya iyo Kenyaba sidaad ogtihiin. Ururka argagixisada ee Al-Shabaabba ka dhaqdhaqaaqo, sidii aan horeyba usoo sheegay, Al-Shabaabtu waxay isku dayeysaa dalka Itoobiya maadaama waqooyiga Itoobiya dagaaladu ay ku soo fidayaan, in iyaguna ay uga faa'iidaystaan in falal argagixiso ay ka fuliyaan deegaankeenna iyagoo marin ka dhiganayo. Arrintaasi aynan marnaba u dhicin. Diyaargarow badan baan ka sameynay dowladaha dariska ah, xidhiidh iyo calaaqaad ka wanaagsan ee naga dhexeeya anagoo ka faa'iidaysanayna. Madaxweynaha iyo tiim nabadgelyada ah waxay socdaal ku tageen Somaliland oo ay kula kulmeen dowladda Somaliland, lagaga wada hadlay qodobo muhiim ah oo ay ka mid yihiin xaaladda nabadgelyada, xadkan la leenahay Somaliland, iskaashi in ay sameeyaan ciidamada deegaanka iyo kuwa Somaliland si ururka argagixisada marnaba aynan usoo haweysan inay halkaas soo maraan. Dhinaca kale, dowladaha kale jaarkana xidhiidh fiican baan la leenahay iyagoo iskaashi aan sameynayna ciidamadeena deegaanka xadka ayay sugayaan. Waa kaalin muhiim ah oo dalkeenna hadda ka hor ciidamada qaranka, maadaama xadadka caalamiga ah ay iyagu ku sugnaayeen kaalintii waxa buuxiyay ciidamada liyo booliska. Muxyiddiin Maxamed, Goobjoog TV, Jigjiga.